isku soo noqdo wanaagsan saaxiib qaliga ah meel baad joogtaan magacii waa qaliidi xaligaba ina erigaas dhowr jeer maqshan inta aan ku dhigno 10 fuushanka ama kuwa jarmalka laakiin maanta waxaan rabaa inaan video maanta ka hadlo sababaha ay u kaliftayna youtube kanaal sameeyo sidoo kale dad waxyaabo aan kala kulmay inta youtube kanaalka isticmaalaya iyo waxyaabo aan rabin youtube kanaalka ku soo kordhiyo hadii aad waxa soo xiiseynaysid fadlan daawo video-ga hadii aad ka bilowdo hadda sababta ay u kaliftay in aan youtube kanaal sameeyo in 2019ka aan blog sameeyay aan youtube kanaalkayga in wax xiiso weyn ay igu maheen in aan youtube kanaal sameeyo waxaan rabaa inaan badan asxaabtayda oo sameeyay dad badan wax soo dhigaya waxa staadigana in bal isku day baarkan shabakad aan guriga iska jooga link laptop iska dhex fadhiyo baa igu soo dhacday inaan sameeyo waad youtube ka daawada qaabka loo sameeyay asigana wada sameeyay marka sameeyay ka bac subaxdi marka soo kac waxa staa okay youtube ku sameeyay maxa ku sameynaysaa yani youtube marka sameeyso waxa baahan tahay waxyaabo aad soo dhigtay dad ay ku daawadaan oo aad bulsho u sameeyso dadka badan inta badan waxa youtube waxa qofku u sameeysta inuu lacag ku helo laakiin hadii hammigaagu yahay inaad lacag sameysid isticmaalkaas isticmaalaysa youtube ka arna hadii uu sii yaraanayo waxa ugu muhiimsan ee youtube loo sameeyo maaha lacagta waxa ugu muhiimsan youtube loo sameeyo waxa tahay in aad bulsho ku heshid ama team ku heshid oo aad maxaa la ii sheeg aan waxyaabaha adinka marka aad idin muhiimsan ama talenti adiga aad leedahay ugu soo bandhigi kartid ama aan wax adiga ugu faa'iideyn kartid dadkaas meesha ku heysa laakiin hadii aad lacag ku fikiraysid runahanti inta aad sii wadi hadii lacagta ay ka go'do waxa laga yaabaa isticmaalka youtube-kaaga inuu meesha ku dhamaado oo wax macna ah aan kugu lahayn dadka ku daawanaya ama dadka xiisanaya waxyaabaha aad sameynaysid marka youtube marka sameeyay ka bacdi waa fikir waxa sidaa maxaa ku sameynaysaa youtube-ka wax talent kale todo leeyahay waa waayay bis waxaa sidaa markii dambe anoo meesha ka fiirinaya waxa isoo baxay youtube iga soo baxay nin oo pakistani ah oo sharaxay luqada jarmalka oo af pakistani ku sharaxay afkooda ku sharaxay markii arkay ninkii waxa sidaa okay intaan ninkan sharaxay waa sharax kasta adiga af soomaali ka bedel sidii markii dambe ku fikiray waxa sidaa okay ninka wuxuu ka sheekeynaya af soomaali bedel soomaaliya si aayns soo qaatay google waxa ka soo raadiyay pdf aayns dhamaysan oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo muraajacada markii imtixaan galayaan ugu muhiimsan kale wixii baa soo qabtay wixii baa turjumay waxyaabaha ugu muhiimsan ka soo qaaday powerpoint ku soo diyaariyay waa dhammay ka bacdi youtube sana ka soo dhigay 10 walba ka dhammay youtube-ka page-kii facebook-ka ku soo shargeeyay qaliiji marka page-ka soo shargeeyay ka bacdi yar badan xaafadii la deganaa xiseen qaar bay la soo xiranay ugu dhan okay waa sax waa wax fiican baa sameysay marka sabanta badan waa aragtay marka wax fiican wax sameysid qaar si wanaagsan bay ku leeyihiin qaarna yacni wax fiican baa sameysan bay ku leeyihiin laakiin ayagoo maxaa la waxaan aysan xataa ficilin mararka qaarkood oo xishmad adigu xishmanaan bii wuxuu kuleeyay waxaan sameynaysa wax fiicawaan bis wixii markaan sameeyey ka bacdi waa yara joojiyay xoogaa yaris anama mashquulay waxa qabtaa waay waa yara waa yara hakii isticmaalka youtube-kay markaa hakii ka bacdi isticmaalkii dhaliir badan ayaa la soo xiriirtay qaar magaalada degan iyo qaar kale tado facebook gali xirnaa qaar youtube-kii iga soo qoreen maxaa u joojisay baalka imtixaamada gal rabnaa saas muhiim yahay qar waxa sidaa marka hadii aayns oo saan muhiim yahay artsfy iyo b aayns iyo betsfy saan u doonaan dadka runaantii saaid u saxiisa doonaan asnaa saa darteeda waxa ugu aasta marka in aan sii dhammaystiro markii artsfy dhammeeyay ka bacdi xilligaas marka fuqshaanka sameynaya aniga fuqshaanka muddo badan mayso xilligaas sameynaya fuqshaanka abkii markaan dhammeeyay ka bacdi abkii aan fahmay baxdana waxaa sidaay bal fuqshaankan aad dhamaysa ka bacdina bal asigana turjumaan oo geli facebook-ga asigana sidii asigana abkii anoo haysto baa abkii sidii aan ku geliyay meesha markii aan fuqshaanka bilaabay waan dareemay soomaalida ugu badan ee jarmalka joogta baahida ugu weyn ee hasta waxay tahay waxay u baahan yihiin fuqshaanka u baahan yihiin laysan gaarawdiisa u baahan yihiin markii aan cashir koowaad iyo cashir labaad soo dhigay bum waa dad waxa ila soo xiriiray caqligii aan geli karaynin qaar baa xataa waxay dhaheen waxay u maleen inaan macalin oo aan ahay oo casharada baabuurta dadka baro ay ugu dhaheen lacag maa qaataas waxaan ku dhaamay anigoo ku cusubaa meeshan kaliya waxa meesha ku qoran bis ayaan turjumay af soomaali ku turjumay mugiya aqoon kale dad gooniya kale u leeyahay malaha bis aga casharadii baan turjumay dadka inta badan saaid ay u xiisan jireen marka dambe waxaan dareemay inay baahi badan ay jirto gaar ahaan dhanka hoyooyinka soomaaliyeed baahi badan ay ka jirto dhanka luqadda dhanka fuqshaanka oo caawinaad badan ay u baahan yihiin oo run ahaantii hal qof iyo laba qof iyo saddex qof aysan caawin karin ay u baahan yihiin dad tiro badan inay caawiyaan
inta badan in dadkii la soo xirin waxaa u badan hooyooyin xogaa da'waa u badan inta ay aniga hooyooyinkeena ama dadkeena meelaha jooga ay ku mashquulsanaayeen koritaankooda ay wixii u waayeen waqti ay wax ku bartaan saa darteed haddirtaana markii ay waqti soo heleen wixii maskaxdiiba ku adag oo wixii si fiican uma fahmi karaan wa inta badan la soo xirin caawinaad badan ay ka baahiyeen hadda Facebook WhatsApp group aad samaysanay oo dad qaar ay ku jiraan runaanti wax badan aad iska caawinaa oo hadii taa fursanka ama hadii ay tahay casharada jarmalka warka aad in soo gaabiyo markii aan fursanka soo dhiigay kabacdi dadkii saad ay u xiiseeyeen oo saad ay igula soo xiriireen waxaa isku dayay marka in aan dhammaystiro fursanka dhammaystiran si dadka markaas ay ku helaan alxamdulillah 20 qof hadda aniga aan garanayo waxay ii sheegeen in ay sharaxaad aan sharxayo aan u sharxay dartiisa in ay ku guuleysteen imtixaanka runaantiina waxyaabaha marka hore farxad geliya marka youtube kanaalka maal ay imaado oo arab inaan wax diyaariyo waxyaaba farxad geliya runaantii wax aa qof darta oo ugu baasay imtixaanka wax ka weyn oo ka muhiimsan maanta qof qaban karan sidoo kale ma jiro marka waxyaabaa dhiirigeliya ka mid ahayd inaan arkay dad ana wax iska sharxaya bis ayagana wuxuu qiimo weyn u qaatay oo wixiina ku baasay aad ii farxad gelisay runaantii taasaana igu sii kaliftay runaantii waa adin soo dhigi doonaa masjidda isoo gaarsiiyeen dadka ku xirnaa youtube kanaalkayga runaantii dad saad u tiro badan maaha laakiin dad yaroo kooban haddana waxa micno la taaban karo kala baxay ahayn sababtaasaan ah sababta igu kaliftay in aan youtube kanaalkayga abuurto isla markaana ah waxyaabaha aan kala kulmay inta aan youtube kanaalka isticmaalin feedbackyada tirada badan asxaab badan oo wanaagsan aan kala bartay meesha oo jarmalka dafiis kala duwan joogaan qaar austria joogaan iska baran meesha oo weligiis arkin yaa farxad bay gelinaysaa aan aad ugu faraxsanaa dhammaantood in aan contacti oo ku faraxsanaa sidoo kale in aan wax yarka ah aan aqaano aan la wadaago walaalahay kaleetood ee soomaalida ah hadda youtube kanaalkayga waxa ku jira waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka ku cusub yahay jarmalka wuxuu ka helaa dhowaan ku jira haddii luqadda ahaa leed eins aad swaay b eins beed swaa waxaa rajeyn inaa soo gelino isbuucida soo socda hadda sabitu kama gaarsiin karno maxaa yeelay imtixaamaadka wixii galaa jahada way galeen fasaxa la galaa sala dugsiidka soo socdo dadka imtixaan galaa waxaan ayagan u balan qaadaa in beed swaay oo dhammaystiran ay ku heli doonaan ka daawan doonaan youtube channelkayga laakiin inta u dhexeysa waxaa rabaa inaan wax yaroo wax kale aan soo gelino inaan sameyno ruwaayado aan ka sameyno ama filmaan aan ka sameyno nolosha dadka jarmalka ay ku nool yihiin maanta dhan maahayna buug iyo fursanka dabartid dadka mararka qaar waxay u baahayen inay xoogaa iska xamisaan si youtube channelkayga ugu caajisin waxaa ugu talagalay inaan xoogaa yar dhextala idin sameyno haddii ruwaayad ahaa lahayd haddii ay waxyaabo kale ahaa lahayd haddii waxyaabo lustig ahaa lahayd iyo waxyaabaas oo kale todo la mid ah waxaa ka daawan doontaan gordhow youtube channelkayga hadoo ilaahay raado insha allahu tacaala yaa intaas ugu muhiimsan sababta aan maanta usadoway youtube channelkayga haddii aa wax su-aal qabtid ama aa wax la talin kaleetood aa ii haysid mar walba kala codsada ila soo xiriirtid intaa kulanka kulka xiisa badan kulmi doono aniga khadiija ah fi amaanillah.